حارايا نينك حارايا فريرتي تكوف عندها مسقصة سيتات كوكو فضية فشلوا وحو تلافين كرا تلافيو هوس وكدقالمو fanaanada farxiya kaba yare oo fanka uga saartay fanaaniin badan sabab yaab leh haddaba waa maxay sababtaasi barnaamijka inta aan ku guda jirno ayaa daawan doontaan balse marka hore daawadayaal halkani waa Alpha Media Group haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe saaro gambaleelka hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee xogaha aan baahino fanaaniin fara badan oo magac iyo maamuus ku lahaa Soomaalida dhexdeeda isla markaasina aad looga ixtiraami jiray fanka sanadkii ugu yar yihiin soo saari jiray ugu yaraan 4 heesood 5 heesood ayaa gabi ahaanba isaga howleelay saaxadda fanka ayaga oo aan shaacin in ay fanka ka baxeen in ay tageen in ay iska dhaafeen laakiin dhamaantood waxa ay sababsadeen farxiyo kaba yar cawaale aadan asaga oo meel luuq ah ku xamanaya ay dhagta ku soo dhagtay naagtan saaxiib teedka la arintii bari oo maganaysa hodar iyo muqdisho tagay ee xuu ugu baahdintay qaybta fanka dhigaysto fiican adiga iska sameeyay waa loo ogyahay in iyada ka warhayso waa loo ogyahay in admin ka ahayd waa loo ogyahay video soo dhigi jirtay waa loo yahay inay ka baabur soo kori jirtay ee ka soo hadli jirtay page-keeda soo dhigi jirtay waa loo yahay ee ummadda ka soo caayi jirtay page waa loo yahay hadda ma idhahay ma garanaysaa ni waxaan isku bahdinay oo xabnaha u jawaab shaqay أنا والله هلا أنا ما تفرش والله وما تكفرش عنها ما قرناش كل الدورة أنا اسمه قلنا محوها دلمر عندها أي واحد وأنا ما تكفرش عني بكذا هو صوص العميان next برادر كي نايت هالك أنقور أنا برادر نايت واقع وحول هالك صدق الرماد أنا كان سويتك برادر كو برادر كان معها كمبيوتر الوهجية والله خليه بكرة والله بالله علي بالله وضحي كذا لكن ما هي سكرتو إيه قبل كمبيوتر صدق ما ناقص أنا سقطت تويري كبير اللي هي صدق كل ما هي سكرتو وفنانات معها وأنا كان فلها صنايرة أنا حتى أقول لها ما قانو ولا شيء إن كبير إسناد كريم وحده يعلي لكن هي نومي ويغنى وحقيرات سكتاي أزل ويدينا cawaale aadan wadadaas ayay qaadsiisay oo waa ay dirtay wixii intaas ka dambeeyay cawaale mood ayuu galay oo maba lahaayaba guuleed simbana waa ay daba dhigtay daawasho wanaagsan beejka farxiyo kaba yar ku qoran tahay magacaygu ku qoran yahay oo sawirkaygu saaran yahay oo ninka xaaraaya fariirta ku fog andaha مسقصة سيتات كوكو فضية أو سيتادو qofka beejka farxiya kaba yare magaceeda ku samaystay waa guuleed simba wuxuu soo dhigi jiray waxyaabo maaragtay qabaa'ilada Soomaalida lagu gafayo sida hadda ay sheegtay oo kale nin masquul ku fadhiya uu leeyahay qabiilku ka dhashay soo sheeg waa qabiilkeeda isleedahay macna waxyaabo noocaas ayuu ku soo boostay garay jiray oo soo dhigi jiray waa guuleed simba beejka ninka masquulka ku sii jeedo odayga masquulka inta koray labada lugood saartay siiteed beejka la soo saaray oo la leeyahay ninkan waa reer hebel aan maqlay xaa ka jiro magacayga lagu dhaleecaynayo guuleed simba 6 bilood oo iga caynaayo 6 bilood oo social media iga caynaayo official fan page-kayga aniga aan lahaa official fan page-kayga anigu aan lahaa waryaada oo 6 bilood sanad ka hor aan ka qaylinay ninkii inta badan cayada soo qoray guuleed simba ahaa behind the scene oo ahaa uu isqarinay silent killer oo ahaa haddana wuxuu bilaabay inuu page kala furay magacayga ku furo sawirkayga ku soo dejiyo qabiil lacaayo and he
guuleed simba wixii intaas ka dambeeyay oo markii la ogaaday inuu gabdhaha magacyadooda ku samaysto beejaj isla markaasina asaga oo iyaga iska dhigaya inuu maaragtay qabaa'ilo Soomaaliyeed u gafo waxyaabo aan anshaxa ku wanaagsanin oo soo boosti gareeyo ama soo dhigo runtii wax waaye halkaas waxa ka raacday taageer la'aan baahsan oo dadkii waa ay ku kaceen hees walbo soo dhigan dadka waa maaragtay wax heer waxa ay gaartay lagu aflagaadeeyo asaga oo lagu caayo ila yiraahdo ninkii gabdhaha maaragtay magacyadooda beejka ku samaystay asaga oo nin rag ah inuu maaragtay beej magac gabdheed ku soo qoro maaragtay asaga oo iska dhigaya ayagii oo soo boosti gareeyo awal asaga oo lagu shakisanay habka oo maaragtay jiliinka oo u jilo heesaha jiliinkaas oo u eka habka jiliinka dumarka farxiyo waxa ay soo qabatay midna asaga oo maaragtay meel group ah ama qolol ama luuqiyo ah ka xamanaya oo cawaale aadani maaragtay ku aflagaadeynaya ayada haddana waxa ay soo qabatay guuleed simba oo maaragtay beejij magaceeda ku samaystay isla markaasina maaragtay iska dhigaya ayada qabaa'ilo Soomaaliyeedna ku aflagaadeynaya wuxuu rabana ku soo boosti gareynaya ama soo dhigaya ama maaragtay xataa mararka qaar soo dhigaya waxyaabo anshaxa ka fog halkaas guuleed simba waxa ka raacday ceeb oosan ba innaba ka soo kabsan karin ay ku adag tahay si looga soo kabsado markii uu heesta soo dhigo oo maaragtay heestiisa la soo publish gareeyo dadka ka falcelinaya ee commentiska ka bixinaya waxa ay leeyihiin sidii dumarkii ayaad maaragtay jiliinkii dumarka ayaad wadaa heesta ku soo qaaday sidoo kale maaragtay magacyo dumar ayaad beejij ku samaysata adiga oo nin rag ah haddana markii lagu fiirsho qaab jiliinkaada dumarkii ayaad maaragtay u jiliin ag tahay waxyaabo la mid ah oo ku ridiniye jab guuleed simba taasoo sababtay inuu hakad geliyo heesihii oo soo qaadi jiray isagoo aanba ogeynba inuu ahaa faladagankii hore oo macnaha asbuuc walba waxa uu soo saari jiray hees laakiin maaragtay niyo jab awgiis ayuu uga fariistay fanka cawaale aadan asagoo in la janweyn ah oo la wada yaqaano Soomaalida dhexdeeda ixtiraam fara badan ku leh oo ay dadku aad iyo aad u ixtiraamaan oo maaragtay aad looga qadariyo bulshada Soomaalida dhexdeeda runtii in la soo qabto asagoo maaragtay qoral ka xamanaya gabar isla markaasina ku aflagaadeynaya ayadana waxa ay ku noqotay cawaale aadan dhabar jab oo maaragtay wax uusan filayn oo xitaa uu yaraan 10 jeer ka badan leef soo galay si uu maaragtay u raali geliyo Farxiyo Kabayare iyo bulshadii dhageysatayba codkaas cawaale waxa weeyaan wax walba uu sameeyay inuu inkiro xataa isku dayo markii hore inkastoo markii dambe uu dib ka qirtay oo uu yiri codka anigu u ahaa laakiin maaragtay uu isku dayo inuu maaragtay micno kale u yeelo hadalkii uu dhahayo maaragtay ku saabsanaa inuu Farxiyo fudfududahay oo Farxiyo qof qaraban tahay oo Farxiyo maaragtay aysan hees macna fanaan oo u diyaarsan inuu heesa aysan ahayn oo aysan cod lahayn waxyaabihii la midka ahay ayuu maaragtay isku dayay inuu maaragtay si kale u macneeyo macna kale u yeelo laakiin dadku waa ay ku diideen awaalana Farxiyo ayuu sababsaday oo maaragtay meel walba ceebta ayaa la taagan sidoo kale waxa jiray fanaanka Ilka Case oo dagaal aan maaragtay waxba la isku reeban dhaxmaray asaga iyo Farxiyo Kabayare ee uu heer gaar xitaa ilmaha Farxiyo Kabayare dhashay inuu shaki geliyo taasoo way gaf weyn Ilka Case waxa intaas ka dambeeyay sumcadiisa waa ay ku dhimatay hadda maaragtay waxa uu ku sugan yahay Jubaland waxa uu kamid ahaa dadkii maaragtay u oleynaya Axmed Madoobe fanaankii la yaqaanay raabaystii weynaay maaragtay kala kacsana heer waxa uu marayaa inuu dad u ololeeyo oo halkaas wax ka raadiyo على كل حال دكتور دايما ضد بدن مال أي صوصارته daawadayaal halka aad naga daawanayseen waa Alpha Media Group hadii aad kamid tahay asxaabta nagu cusub subscribe saaro gambaleelkana hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya xogaha aan baahino aad baad ugu mahadsantiin daawashada iyo la socoshada barnaamijyada aan baahino guud ahaan saaxiibayaal waan soo noqonay muddo 2 asbuuc ah oo aan kala maqneen